kulanti wanaagsan daawudiyaala halkani waa fagaare t v baahinta qodobada ugu waaweyn xilligaanna waxaa qaibka dowladda ruushka oo hub culus u dirtay iiraan iyo maraykanka oo runta u sheegay israa'iil dagaalka bariga dhaxo oo qarxa iyo xiisatii ugu cusleed oo mar kale cirka isku shareertay ruushka oo mar kale taageero lama filaano u fudiye weerarkii iiraan ay ku qaaday ee israa'il iyo maraykanka oo mar kale waagu uu ku baryey maraakiibtii ugu badneed ee dagaal oo biyaha badda cas isku arkay xoga <gadda> dheeraad a ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo buntland oo mar kala qaad dhacde ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran uu isugu yeeray xasan sheekh maxamuud u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale aynu goorta ambaahintooda halkan aynu si joogtaa ugu warino suu soonoqod wanaagsan daawadiyaal waxaad ku soo dhawaataan qodobadai aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalna boganno youtub ku biir saaxiibbada nogu xiranna ka mid noqo waxaana alaaba gudbi doonnaa warar warbixinno iyo dhacdooyinka xilligaasi taagan usii sheergaray saaxiibadaada aragtidaadana qaybta hoosefaalada yaadnagu reebi karta aynu ku bilowno dowladda ruushka oo ka duuleysa xiisada cuslaata iyo isgarabsiga midowda yurub wadamada reer galbeedka ee maraykankauu hormoodku yahayaa hubkii ugu cislaa waxay u dirtay eraan oo xilligan cadaadis culus lagu saarayo bariga dhexe ruushka oo xifaaltan culus kala dhexaysa naati iyo maraykanka garabyadooda ayaa mar kale la xaqiijiyey inuu qaaday tilaabo si weyn kaga nixisa dalalka reer galbeedka horseedna u noqota xiisadda gobolka inay cirka isku shareerto gulufkiisii ahaa haddii israa'iil ay aar gudasho ku qaada oo iiraan ay jawaab bixiso maraykanka inuu weerarayo ayaa hoos u dhacay madaxweynaha dalka ruushka fariton butin ayaana si cad u qeexay in uu taageersan yahay tilaabada ay iiraan qaaday oo ah inay weerartay israa'iil dowladda ruushka waxaa la xaqiijiyey maraakiib dagaal o hubka xooggan xambaarsan iyo difaaca dhinacyada saldhigyada inay u dirtay xukuumadda tehraan iyadoo ka duulaysa xilligan inay garab halkaas u noqoto shiinaha iyo ruushka si cad ayaa loo og yahay inay taageersan yihiin dhanka xukuumadda iraan iyagoo si ba'an kaga soo horjeeda gulufka maraykanka iyo difaaca waddamada naato ee ku aadan ee dhinacan in ay xilligaan si adag ula safan yihiin israa'iil iloxoog ogaal ayaa xaqiijiya tilaabada saanadda hubeed uu u diray ruushka waddanka iraan inay mid dood badan iyo xilligan qalalaaso abuuri karta inay tahay walaacna ay dalalka reer galbeedka durbadiiba ku abuurtay xogta waxay intaasi ku daraysaa in uu ruushka uu xihiir toose la sameeyey madaxweynaha dalkaasi ibraahin riisi kalena hadla arrimo xasaasi oo saddex qodob ugu weyntahay in uu ruushka mar kale haddii tilaabo iskuday u eg ama khasaaro sababi karta israa'iil ay qaado inuu qaadayo tilaabo adag oo maraykanka iyo xulufadiisa uo xilligan ugu goodinayo qodobka saddexaad ayaa inay difaaca ay adkaystaan isa wa eraaneh una diyaar garowda goob kasta oo dagaal ay kaga qaadi karto oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda maraykanka ee waddamada bariga dhexe ama qadiijka carbeed qodobka saddexaad waa in guud ahaanba ay isdhaafsi xooggan iyo iskaashi ay mar kale muujiyaan diyaaradaha ciidamada cirka ayaana la xaqiijiyey f soddon iyo shan inuu ruushka ka iibin doono iran tani waa khatar weyn oo mar kale usoo hoyo doonto dhinaca xukuumadda washington oo si weyn bariga dhexe ciidamadooda u tuban yihiin si kastaba haate xiisadda dagaal iyo midda siyaasadeed mawjadaha gobolka ayaa halkii ugu sarraysa gaaray isxisiga kooxahanna waa mid xoogaystay dhowaan waxa uu ruushka soo dira maraakiib hubka culus xambaarsan oo biyaha badda casmaray kuwaas oo samaynaya dholatus militari oo xooggan oo ah waynu la socnaa cid kasta oo dhaqdhaqaaqa gobolka xoojiso taasina waxay ka dhigan tahay in uu ruushka mar kastaba wado tilaabooyinka dhanna maraykanka iyo dhinacyada reer galbeedka ee ku aadan qorshahooda guluf iyo weerarka iraan ay ku yihiin dowladda iraan ayaa sicad u sheegtay iskuday kasto oo israa'iil ay qaadi kartay inay tilaabo cawaaqib xumo ah ay ka wajihi doonto waddamada carbeed ayayna ku wargelisay in aargudasho tii ugu xoogganeed ay samayn doonta iraan haddii iskudayga israa'iil uu noqdo mid xooggan oo aysan la socosiin washington ka hor inta aysan weerarka ku qaadin ee gudaha wadanka iiraan dhanka kale maraykanka ayaa la xaqiiji inuu runta u sheegay israa'iil si cadna ugu qeexay inuusan qayb ka noqon doono guluf dagaal iyo howlgal mar kale gobolka uu ka dhaco xilligan aan loo diyaarsanay maraykanku oo si adag ugu fashilmay xiligan in uu wax ka qabta dagaalka yukrain oo ruushka uu kaga awood batay ayaa mar kale waxaauu wajahaya abawejigabah culus oo bariga dhexaa tan ayaa la xaqiiji inay soo dejisa kadib markii uu xogayaha arrimaha dibadda maraykanka u si cad u sheegay israa'iil haddii ay dagaal aysan waxba ka ogeyn maraykanka iiraan ay ku qaada mas-uuliyaddeeda iyada ay qaadan doonta difaacana ay noqon doonta mid ay keli ku noqoto tani waa khatar weyn oo xukuumadda talabib ay si adag kaga naxday isla markaana ay sabab u noqoto ayaa la leeyahay in ay soo dedejiso inay xilligan ay waddo eee waa israa'iile inaysan weerar qaadi karin oo si cad loo ogaado waxa ay damacsan tahay si kastaba ha haatee iiraan ayaa noqotay awoodda ugu badan ee bariga dhexe israa'iilna waxaa laihi ujeedooyin gaar ayay ka lahayd iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa awoodda iiraan ee bariga dhexe in ay weerartay safaaraddeeda ama qusuliyaddii ku taala dimashik ee waddanka suuriya si kastaba haatee is-haysiga waddamada waaweyn ee bariga dhexe ayaa aad u kordhay ruushkana waxa uu raadinayaa fursad uu mar kale ciidda kula simo dhammaanba talisyada uu ku leeyahay maraykanka bariga dhexe iyo wadamada carbeed maadaama uu fursad ka dhexarko haddii dhanka iiraan weerar adag lagu qaado ishaysiga kooxahan ayaa mid baaxad weyn dagaalka bariga dhexe ayaana mid qorxay ah oo aad u cuslaaday ishaysiga siyaasadeed iyo fulkaanooyinka xoogaysta markii loo fiirsho si kastaba haa haatee dhinacyadan ayaa mar kale waxa ay samaynayaan kacdoommo aad u culus iyo skasoo horjeediska soo horjeedo hiraanna waxay ku goodisay cawaaqib xumo aan la mahdi doonin inay la kulmi doonto israa'iil haddii ay qaada tilaabo militeri sida muuqato niyatoyaho ayaa si weyn kaga cabsanaya dhanka xukuumadda tehraan oo mar kale u muuqata mid u ee ka jawaabi karta tilaabo kastooo ay qaado inkastoo maraykanku uu yahay dhexdhexaadiyaha xilligan kooxahan ku dhex jiro tilaabooyinka ay qaadayaan uu si guud u kor joogteynayo haddana hanjabaadaha adag ee hawada isku maryeen ayaa aada u xoogaystay qaybihi dhexe shabakada wararka fagaara ayaad la socotay nbagona youtube-na ku beer saaxiibada nogu xiran ka mid noqo hel warar iyo warbixinno ayna goorkasa baahintoodaaanbaqaadno markaana maamul goboleedka puntland ayaa si caad isaga dida ka qaybgalka shirka golaha wada tashiga qaran uo cilaamiyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaas oo la filayo in magaalada muqdisho uu ka dhacay inta u dhexaysa labaatanka ilaa labaatan iyo kowda bishan abriil ee sannadkan laba kun labaatan iyo afarta aynu ku guda jirno wasiirka wasaaradda warfaafinta maxamuud caydi dirir ayaa waxau shaaca ka qaaday inaysan puntland qayb ka geli doonin shirka welina uu halkiid u yahay go-aankii la xiriiray ama xiriirka y gu jireen dowladda dhexe sidoo kale waxa uu ku celiyay inaysan aqoonsanayn dowlad rasmiya oo hadda ka jirta dalka wuxuuna eedeeyey xasan sheekh maxamuud inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu ahaa puntland ayaa sidoo kale shuruud ku xirta ka qaybgalka shirkan waxayna sheegtay ina wax waliba ay ka harayaan in markii hore lagu soo noqdo xayndaabka dowladnimada hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha soomaaliya uu shurc ku casuumay madaxweynaha puntland iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada kaas oo looga hadlaya arrimaha ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka dalka arimaha la dagaalanka shabaab iyo seysiga siyaasadeed ee meesha xooggan gaaray go-aanka ka soo baxay puntland ayaa kusii daraya khilaafkii cuslaa ee haatan kala dhexeeya dowladda federaalk ee soomaaliya kaa oo gaaray meeshii ugu xumeed maadaaba ay kala tageen labada dhinac sababa la xiriira wax kabedelitaanka dastuurka kumeelgaarka ah iyo sidoo kale doodihii hore ugu gadaamnaa in ay shirkan ay puntland golaha wadatashiga qaran ay qayb ka noqoto madaxda galmudug jubbaland koonfur galbeed hirshabelle ayaa la filayaa inay ka qayb galaan iyo gudoomiyaha gobolka banaadir mar kalena xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu samaynayaa inuu samaysto istiraajiyad weyn oo ku aadan in meesha laga saaro wax kasto oo xiligan ay dhinacyadan u qorsheynayaan in ay albaabada ku soo xihan karaan si kastaba ha aatee puntland ayaa mar kale cara culus kala maqan ka qaybgalka shirka golaha wada tashiga qaran siciidenina waxa uu ku maqan yahay abaabulka mucaaradka oo garowa isugu tegaya walow ayaka aysan weli ku heshin waa naga inta tibinta xiliga dib intaa u kulmi doonno nabadgelyo